asriga madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay Cumar Cali Cumar Balaysh. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed wasiiro. Ugu horreyn gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu dhaariyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay Cumar Cali Cumar Balaysh. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Wabillaahi tawfiiq. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Bay Cumar Cali Cumar Balaysh ayaa u mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Islahay may buu mahadnaq, may eed iyo eed marlamaadi mar saddexaadan mahadnaqay madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo barnaamijkan in dhiibi arrinta gobolkan. Kubadda hadda mas-uuliyad eedan culus yow mas-uuliyaddan hatali in dhiibi dareemo kor, may codsadayhin inay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ii garab galo madaxda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka koonfur galbeed oo madaxweynaha ka horeeya garab ii sii doona insha allahu ta'aala. Iyada eed iyadan codsaday, may kale codsadayhin shacabka koonfur galbeed ka nool, gaar ahaan waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiin dowladda hoose dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, waxaana uu sheegay in ay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee gobolka Bay. Adina lan horiba aan shaqeeyay Haiti oo way aragay shaqada buu may leeyahay, lan hadda ka cusuban hayna hore aan shaqeeyadaa, may rajay doona insha Allah ani isbeddel ka sheena doonta dhinacyo badan ah oo aan ku horeeyaan abniga waxyaabaha hadda gobolka aqbadan ka weyn haysta may kumid ah ani gobolka Bay degmooyinkiisi isu socdan lahayn insha Allah, way rajay doona ani qayb weyn ku qaadan doonta sidii oo abnigaas la kala lahayd socod laga sameeyay isla saasoo kalena degmooyinka horumarada ku socda ni kormeeri iyo dabagalo badan laga samayn doon, waana lagala xisaabtamay insha Allah. Gabagabadii madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay maamulka cusub in uu la yimaado qorshe ka duwan qorshihii hore, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in shaqada halkii ay taagan tahay laga sii wado, islamarkaana uu dardargeliyo maamulka cusub soo celinta bilicda iyo waddooyinka horey dhista ugu socotay ee ka jiray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo xilal badanna soo qabtay aqoonyahanna ah waajibkaasna markii aan tala badan suubinay qaban karo gudan karo inaad tahay marka annagana garab aan kugu nahay waa insha allahu tacaala waxaan kaa rajaynaynaa inaad aad siday tahay u gudatid. Waad ogtahay mushkiladda gobolka aad gudoomiyaha ka tahay haysato adiga oo mas-uuliyadda ugu weynaa gobolka ay ku saaran tahay amnigeeda iyo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedaba intaba mas-uulka ugu sarreeya gobolka aad tahay inaad sida ay tahay u gudan doontid. Gobolka waa 5 degmo, degmooyinkaasoo dhanna aada tegi doontid oo ka warqabi doontid dadka sida ay kuusoo dhaweeyeen ay kugu farxeenna oo la shaqaysid insha allahu. Mas-uuliyadda waxay u baahan tahay sida qofka loogu dhiibay iyo sida loo dhaariyey, sida ay tahay hadduu u guto oo Ilaahay hortiisa uu qalbi fiicnaan iyo daacadnimo uu la yimaado, inta kale wuxuu u helayaa inay u fududaato, Ilaahay baa u fududeynaa. Hadduu laakiin dhinac xun uu ka bilaabo oo uu marka horeba sidii loogu dhiibay iyo sidii loo dhaariyey si aan ahayn uu aaminsan yahay, Ilaahay talada waa dee mas-uuliyaddii la dhiibay waa garab maraysaa. Marka kii ay garab marto oo ku khasaaro Ilaahay kaama dhigo,
waxaan kugula talinaynaa dadka iyo bulshada gobolka Bay inaad si hoose aad ula socotid oo aada u dhexgashid waxyaalaha jira iyo baahiyaha iyo wixii loo baahan yahay dhinac kastaba aad nin ka warhay aad noqotid. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.